madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar geel aya waxaa magaalada kambala ee dalka uganda kulan uo kula qaatay guddoomiyaha guddiga midooda africa miser muusafaki madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa waxa uu si dirar u soo dhaweeyey guddoomiyaha guddiga midowda africa waxaana intaasi kadib ay ka wada hadleen iskaashiga jabuuti ie sidoo kale guddiga midooda africa kulankaasi labada dhinac ayaa waxaa sidoo kale ay kaga wada xaadoodeen xaaladaha xa kala duwan ee ka jira degmada geeska africa iyo qaaradda inteeda kale waxaana guddoomiyaha guddiga midooda afrika u ammaanay dadaalka madaxweynaha jamhuuriyadda ee ku aadan xoojinta nabadda degmada geeska africa